waxaan aniga laftaydu aad ula yaabo xaafadaha magaalada inkastoon ogaay inay waasac noqdeen oy sii fideen laakiin haddana intaas in la martigeli karo oo intaas ay degan tahay muuse mareeb sanad iyo dheeraadaan jooge aniga laftirkaygayba la yaab igu noqoto waxaan warwaa wax kaleba caasimaddu marka inay hoos u qodan tahay iyo kor inay u qodan tahay iyo dhinacyada inay u qodan tahay intiba waa samaysay waxaan u malaynayaa marka hadda hadalkii uu ku furay aqoonyahankeenna inaysan u baahnayn oo ganacsatadu ay marrow isku cariirin doonaan hoteelada iyo dhismooyinka iyo real estateka marka guddoomiyaha waxaa laga rabaa city balaankii iyo dhulkii inuu sameeyo xildhibaanka haddaatay ijaarka ka sheeganaya waxaan u malaynaa ijaar maba jirinoo guryaha free ay ahaayeene hadda yuusan dhulku nagu qaaliyoomin taasaa noogu daran oo xildhibaanada waxaa ka rajeyna inay boosas sii qabsadaan saysan hadhowto haddana dhulkii aan ugula qaaliyey guri ijaarkiisa u noqon galmudugaa soomaali marti gelinaysa markii la yidhi nin walba uu soo muuqiniyo kii ugu roonaay oo halkaan keenaayeen maalin walba oo maayarkaiyo guddigii ay ka guddoomaayeen kuwaas laftirkooda aaday waxaan isleeyahay deeqsinimada ugu dambayso iyo meesha ugu dambaysa ay gaarsiiyeen iyadoo xataa cid u tagta aysan jirin dadka guryaha bixiyey iyo dadka lacagta bixiyey iyo dadka xoogga bixiyey intaba in la weydiistay iyo in nala joogtay ee isxil qaantay laakiin inta laga yaabo inay 100 kilomitir ama ka badanba ay naga shisheeyaan caasimadda ee markay maqleen galmudugaa gogol dhigtay soomaali u fidisay laysugu imaanayaa qof walba meeshii hadduu neef arya heli karo ama neef geela oo halkaas inta ka soo garkacay oo soo aruuriyeen ay keeneen aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa intaasaan isiraan maan la xusin intii kaloo dhan waa la xusay waana la qabaa mahadcelinta iyo guusha laakiin halka qodobaan rabay inaan ka daddaarno intaanan ku soo dhoweynin madaxweynaha wuxuu yahay inaanan isdhigan dadaalkii aan soo marnay waxaad og tihiin dagaalkii ugu dheeraay markii la galay oo asxaabtu ay galeen oo lasoo laabtay oo bil iyo dheeraad la socday oo habeen iyo maalin la soo jeeday oo markaa magaaladii lagu soo laabtay madiino ay muuqato halkan oo la yidhi caawa waa la seexanayaa lama gelaayo habeennimo si aan dadka loo is-caajin oo qof walba isleeyahay meeqa maalmood oo nasashaa u baahan tahay baa waxaa la yidhi waxaa ku talagashaan inaad jihaadkii yar ay ka soo laabateen oo mid weyn idiin arsaya oysan jirin nasasho kii gaalada xabadda lagu ridaay oo ka daran yahay midka kaloo gudaha iyo mashaakilka jiro sidaas darteed waxaan sii adkaynayaa hadalkii wasiir fiqi oo ah inayn weli sii haysanno qalabka diyaargarowga sii adkayno sii adkayno heeganka hadday ciidan yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday yihiin maamulba intaba aan kusii jirno wuxuu ku mahadsan yahay madaxweynaha inuu geesinimo laga yaabo haddii naloo soo bandhigi lahay berigaas ama talo la geli lahay dad badan ay dhihilaa war ma gaarin inoo kaadiba waxaan dhihi karnaa iyadana waa geesinimo uu noo qaaday shirki koowaad markuu u dhammaaday haddiina la weydiin lahay in badan oo ka mid a haddana waxaan dhihi lahay war u kaadi bal kan koowaad aan haysanne mid labaad hanoogu dari kii labaad haddana inuu noogu daray waa uga mahad celinaynaa waa geesinimo iyaduna dheeraada mid saddexaad in lasii qaado waxaan isleeyahaa iyadu marka waxay ahayd haddii waaba baranno markaas cabsidii waa naga baxday marka waan hubaa midka saddexaad iyo midka afaraad inay ka sii quruxsanaan doonaan ka sii fiicnaan doonaan